السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشق ما بدن كلن تونا عسن كونو سوى دواد برنامج كان هرنا عوكو سوى قادنا كلن مدى حيساها بدن ما انت لغا عيارة معلومات كي قبه هنتين ايو صوكرا دا بقلك عيارها انقو ايجي دونا كلن مدى حالة لغا عيارة قارة ديرو بمحالة لغا برتين فضلا دا ودا دي آتي صاحب نوغو عصب جانال كان سبسكرابي نوصار صاحب بدا جوكت دا نوحي رموقال كان نوشر غري برنامج كان وحنكو سوغنا برنامج كوين ورقيس سيد وان لو داق دونا ساعدها نوغو صفو الله دو قال ادمو حيبا دا قيمة بدا انكو بلا ترتن كان لويق انا كربايكا بوري جيسا دا حادا العيارة كو حدو ماان ستيو كوب كان دفاعاني ساعي وانا دا قاهات كدي مركي اللي حقول هالي كاكا بدي النادي اللي وماق عاويكا موناريس ستي دا وداش قمد كوب كان لوغو متاقا سيدها تن ودي وانقشن وحقول درام ايسان لكل من تن اي دبعان سنة دي لبكون اللي حيطو مركي عيارة ترتن كان لويق انا كربايكا بوليو اكتوبر لبكون اللي حيطو انا ودام يسقول درا الا كل ما دي كستبا اها تكو حد عيارة اللي قوان وويكم مونر نسا هو قانك قبتين نادي سيتي مركو كولان كان سعود اللبين لا تندق وحان هو قانكو دي بعيارانك اللي ومك عبا هالان سيتي ويسول لابتين سيدي عادي كيفين دي بروني رياد مارس والله بجا الشباقة قال فيل فودن فيرون توريس يقول كردن يرى لغو مقعب بالمر ايا سوق قبل قبلين كولن كان حونة وبرا قال ديالو كو فرح كوح دي سدب عن بندقة ايا سميان ايا سوق اللي اصاب بحين وريق سدح هادي كرباي كابك سيتي وحا اوتالا شقو وحي دبعا كولن كحالة كدن بيسدح كولن وصفر اوي وحي اذن اذك وحي نقول ماذا اصلا كلا عيارة دونا سبدق نقو صفو لجلسي وجهان انجلش بريمير ليج تدوات كبرتميز تلاغي دن بوحي لعيارة كوح دن باريس سان جيرمان سدو كلا تن اسبوع دن بوحي لعيارة دونا كوح دن ليفربول كولن كتسن انجلش بريمير ليج waxay ka dhigantay markii Stamford Bridge iyo sidoo kale Park the Princes iyo garoonka Anfield ayaa baaqan doona kooxda Guardiola hoggaaminaya markan u soo laabana kulankii xaalada City ee damaashadeen ciwaanada waxaa qaatay Kevin De Bruyne sida haatan u diwaan gashan ciyaarahan 22 kulan ka soo muuqday EFL Cup wuxuu ku dhaliyay ama uu ka dhaliyay 10 gool sidoo kale koobkan wuxuu guuleystay shan jeer ay ku guuleystay dhinaca kale Riyad Mahrez xaalada qurux badan uu ciyaaray Algerian kan iska ma celin karo sida uu diwaan gashan 9300 baaskiisa uu saxsanay kontan ilix baas oo dhameystir nu sameeyay sidoo kale wuxuu abuuray 7 jaanis oo gool loo filan karay shan darba ayuu riday 2 gool uu dhaliyay goolna dabcan uu caawiyay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan EFL Cup ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool oo safar ah waxay 3 gool ebar kaga soo badan naadiga Norwich inta badan club wuxuu adeegsaday kooxiisa labaad ciwaanada waxaa qaad Japaniiska lagu magacaabo Takuma Minamino oo kulankiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool uu ciyaaray sidoo kale tan ciyaartan 2 jeer ayuu shabakha gaaray Divock Origi asigana gool iyo dhaliyay ninka lagu magacaabo Alex Oxlade-Chamberlain ayaa damcan wuxuu sameeyay caawintiisa ugu horeysa kooxda Liverpool asagoo u ciyaaray tan iyo December 2020 ciyaar ee Liverpool 7 gool ebar kaga badiyay Crystal Palace xaalad goolku caawiyay Chamberlain waxaa shabakku hubsan ninka lagu magacaabo Divock Origi sidoo kale goolyaha lagu magacaabo Cobin Kelleher wiilkan dhalinyarada xaalad Janus iyo Tobar Klopp wuxuuna sameeyay badbaadinta ugu horeysa goolku la dhigay damcan tan iyo markuu kooxda Liverpool u ciyaaray sidoo kale markan ku laabanay Japaniiska lagu magacaabo Takuma Minamino kulankaasi qurux badan uu ciyaaray 8500 baaskiisa uu saxsanay 4500 jeer kubada taabtay sidoo kale wuxuu isku dayay 3 jeer kubadaha dhaadheer loo yaqaan long ball isku tuuray 2 darban uu riday 2 jeerna kubad kooxda Liverpool hal isku wad uu carqaladay 2 gool uu dhaliyay hal takan lagu sameeyay marka Minamino klub uu isbar wuxuu ka rajaynayaa dabcan inuu ciwaanada qaadan doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman oo Janis la siin doono dhinaca kale markii aan fiirno kulamada kale Carabao Cup kale ee ciwaanada waxaa qaatay Brentford oo 7 gool ebar kaga badiyay kooxda Oldham Burnley 4 gool hal waxay kaga badiyeen Rochdale dhinaca kale Fulham iyo United waxay kula tageen barbardhac ebar ebar laakiin gool kulaad 6-5 waxaa ku soo baxday kooxda Leeds dhinaca kale kooxda Preston waxay 4 gool hal kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Cheltenham QPR Everton waxay kula tageen 2-2 laakiin gool kulaad markii la dhigay Everton ah koobka laga saaray oo 8-7 waxaa ku soo baxay kooxda QPR Sheffield United iyo Southampton waxay galeen barbardhac 2-2 laakiin 4-2 gool kulaad waxaa ku soo baxday kooxda Southampton Watford oo garoonkooda joogan waxa reeban Stoke City oo 3 gool halka ka badiyaan halka Wigan oo garoonkooda joogan ayagan ay reebeen kooxda Sunderland kadib markii looga badiyay 2 gool iyo saaxiibada qiimaha badan bal markaana soo qaadana xalay Italian Serie A dabcan ciwaana waxaa qaadatay Inter Milan oo dabcan dhibaato u geystay Fiorentina intee safar aadeen waxa la islaa Inter Fiorentina lagu cabsinaa 3 kun isku xigta Viola badiyaan laakiin sheekadaas ma qoran kooxda Simone Inzaghi hoggaamiyo Mati Darmian Edin Dzeko iyo Sokal Ivan Perisic ayaa guusha siiyay Inter Milan daawadayaasha qiimaha badan kulankan ciwaana waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Nicola Barella caawin sameeyay waxay kaga dhigantay xil ciyaareedkan Italian Serie A 4 caawin ayuu sameeyay waa ciyaaranka ugu caawinta badan sidoo kale marka la fiiriyo shan tiro buu caansan waxaa ka caawin badan oo kaliya seasonka ama xilli ciyaareedka bilowga ah Paul Pogba oo 7 caawin sameeyay sidoo kale ciyaaraha Hollandeeska Steven De Vrij xala si fiican u ciyaaray meelna wuxuu saaray Dusan Vlahovic iyo dhammaan weeraryahanada kale ee kooxda Fiorentina De Vrij bandhig uu sameeyay xala waxaa lagu soo koobay 8600 baaskiisa uu saxsanay 6-2 jeer kubada taabtay 3 jeer marka la fiiriyo kubadaha dabcan madaxa siyo ku guuleystay 3 jeer kooxiisa uu ka fogaayay kubad halis badneed 3 jeer laaf uu sameeyay sidoo kale 3 jeer kubadaha long ball iska loo yaqaan tuuray hal kubad haliskood Inter Milan uu carqaladay overall marka wuxuu la imaaday bandhig heer sare ah sidoo kale darbad goosh uu socotana uu blogger markaa wuxuu la imaaday ninkan strong performance
inter milan guusha gaaran waxay kaga dhigantay italian sarada haatan ayaga qabteen oo dabcan hoggaanka hal dhibic waxay kaga qabteen kooxda napoli oo kulan baaqu ah inter milan haatan shan kulan ciyaaran waxay la imaadeen 13 dhibic oo saaxiibada qiimaha badan markii aan fiirin dhankaas iyo dabcan la liga spain atletico madrid xala guul gaaran 6 dhib badan waxay kaga badiyeen kooxda getafe ciyaar 2 gool hal ay ku badiyeen kulankan ciwaanada waxaa qaatay luis suarez oo atletico madrid kusoo celiyay qaybaha dambe ee kulankan ciyaarta barbaro ka dhigay kadibna guusha uu siiyey suarez xilli ciyaareedkan liga spain 6 kulan oo ciyaar wuxuu dhaliyay 3 gool 2 gool away ku dhaliyay iyo gool uu garoonkiis ku dhaliyay kooxda getafe waxa uu ahayd markii ugu horreysay 17 kulan kadib la liga spain oo ay shabaqa dabcan atletico madrid gaaraan waxaa ugu dambeysa november 2011 tan iyo markii atletico madrid diego simeone uu la wareegay sanadii 2011 dabyaaqada ilaa imika getafe manaume aysan u suuragelin kulan ka tirsanaa la liga spain inay shabaqa atletico madrid gaaraan haddaba kooxda simeone hogaamiye guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan hogaanka la liga spain ee qabteen laakiin real madrid kulan baaqu ah oo real haddii ay guuleystaan simeone kooxdiisa waa laga soo ceshan doonaa la liga spain waxayna kooxdan ciyaartay 6 kulan ayagoo 14 dhibcood leh realna waxay ciyaareen 5 kulan waxay leeyihin 13 dhibcood daawadayaasha qiimaha badan bal markaana soo qaadano kulamada xiisaha badan kiimaajiska ee caawa laga ciyaaray qaarada yurub markii aan filin dabcan karabaikabka waxaa jiraan kulamo isku waqti soo geli doonaan big maajiskaas waxaa qayb ka ah arsenal oo qaabileysa wimbledon kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo xilliga geeska afrika isla waqtigaasoo kale chelsea waxay la ciyaareen kooxda aston villa manchester united waxay la ciyaareen west ham united isla waqtigaasoo kale leicester waxay safar u yihiin kooxda millwall timekaasoo kaleeto halka wolves ay qaabilayaan kooxda spurs isla waqtigaasoo kale 9:45 habeenimo xilliga geeska afrika balse kulanka u dhexeeya brighton iyo swansea city ayaa bilaaban doona 9:15 xilliga geeska afrika kooxda chelsea markii aan fiirna macna thomas tuchel wuxuu sheegay ciyaartooyda badankood inuu nasin doono isagoo niyadda ku haya kulanka sabtiga ee la ciyaareen kooxda man city akhbaaraadka waxaa qaadanaya goolhaye mendy oo kulankii ugu dambeeyay horyaalka maqnaa chelsea maadaama jug ay soo gaartay champions league sidoo kalena kulankan karabakaabka ma ciyaari doono laakiin waxaa la rajeynaya kulanka man city inuu kasoo muuqan doono tuchel wuxuu sheegay ciyaartooyda dabcan xilli ciyaareedkan inta badan janis aan helin daqado ku filan kulanka inay ciyaari doonaan sidaa darteed karabakaabka chelsea aston villa ay wajahayaan waxaa lagu soo bilaabi doonaa siday u badan tahay inuu goosha qabanayo kebar isbalaga difaacadu waxay noqon doonaa isbalakuwata jalabohi christensen chilwell iyo james labada garbood noqon doonaan saul nigos mati kovasic iyo monte askaashan doonaan houston odai iyo vanan waxay noqon doonaa dhanka weerarka markii la fiiriyey kooxda aston villa waxaa lagu wadaa dabcan ciyaartu adag inuu gudaha garoonka lasoo galo macalinka lagu magacaabo smith waxayna u badantahay goosh inuu qaban doono stier halka dabcan hausa yangi ninka lagu magacaabo tunzab iyo counsi iskaashan doonaan nakamba iyo sanson qadka dhexe noqon doonaan halka emiliana bundiya enwar algazi iyo tarore iyo watkins dhanka warar iskaashan doonaan si kastaba aad shabakadu scod waxay ku saadaalnay kulankan chelsea oo garoonkooda joogaan in dabcan 2 gool hal ay kaga badin doonaan xilli ciyaareedkan labadan kooxood kulan ka tirsan premier league scor imaadana chelsea waxay ku badiyeen 3 gool eber ayadoo la joogo garoonka stamford bridge dhinaca kale man united markii aan fiirin west ham united ay qaabilayaan kulan bilaaban doono 9:45 habeenimo xilliga geeska africa oo old trafford kulanka ka dhacay waanka waxaa qaadan ninka lagu magacaabo phil jones oo manchester united kusoo laabta 20 bilood kadib jones oo united kasoo muuqana waxaa ugu dambeysa janaayo 2020 kulan ee la ciyaareen kooxda lagu magacaabo tramer rovers oo markaas manchester united ay ku badiyeen 6 gool eber wixii markaas ka dambeeyay 90 jirkan dhaawaci kala duwanaa soo gaareen ole gunnar solskjaer uu iska hilmaamay mar kulankan waxaa lagu wadaa phil jones inuu daqado ku filan ciyaaro si uu dabcan kooxda koowaad qayb kaga noqdo shaxda macquulka manchester united kulankan kusoo geli karto waxaa lagu wadaa in dabcan bale lindelof iska garab ciyaari doonaan dalot iyo teles waxay noqon doonaan difaacyada halka goolaha lagu magacaabo tom heaton goosha geli doono donny van de beek namanja matic khadka dhexe fariisan doonaa waxaa ka horeyn doonaan sanjo lingard elanga iyo marshall sida loo badinayo ciyaartan waxaa shaki la gelinaa edison cavani inuu ciyaari kara inkastoo tababar uu bilaabay shabakadu scor kulankan waxay ku saadaalis manchester united oo garoonkooda joogaan in 2 gool hal ay ku badin doonaan inkastoo west ham united ciyaartu adag wataan haddana kooxda inay garoonka old trafford ku badiyaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2007 macna david moyes raggiisii dabcan awoodda badnaa oo la imaan doonaa goosha waxaa qabadan alvarez orela sidoo kale zuma masuwaka dawson iyo frederick askaashan doonaan mark noble iyo sosik iyo falasid khadka dhexe noqon doonaan bin rahma yermalangi antony dhanka wararka noqon doonaan dhinaca kale daawadayaasha qamada kooxda arsenal tartankan waxay bilaabdeen wareegii saddexaad ee kasoo bilaabeen toddobaadkan midkii ka horreeyay oo guul ay gaareen haddana waxay diyaar yihiin kulanka london derby ee wimbledon wajahayaan inay guuleystaan artetana wuxuu ka dalbanaa ciyaartooyis bandhigood inay joogtaan maadaama labadii kulan ee ugu dambeysa horyaal kooxdan ciyaareen guulo muhiim ay gaareen sidaa darteed marka arteta waxaa lagu wadaa isagoo maan ku hay kulanka premier league ciyaari doonaan ciyaartooyda qaarkood inuu fariisiyo waa weliba london derby kulan adag waqooyiga london derby waxay la ciyaari doonaan kooxda spurs sidaa darteed marka waxaa lagu wadaa bernard leno goosh inuu geli doono pablo mari
هولين نونا تافارس اي سادريك سواريس اسكاشن دونان هالكا ان اسلام ميشل نيلس اي لا كونغا قد كان دحن نقون دونان مارتينيلي اي سميث رو نيكولاس بيب اي لا كاسيتا وررك عيار دونان شبكادو اسكور كولان كان حيكو سادا لس ارسنال غران كود جوغان ان دبعان اي كوبادين دونان سدح قولي ابرحي بادا قيمة بادا الليغا اسبيا ماركي ان فرن عوانا وحاق قادن اسكوح دار ريال مدريد وعاولا عيار اسكوي تبان كابين لمن نادي غريال مايور كورن لغو عيار غران كعان كسنتيا برنابوه لا ودي عاشق ما بدا كولن كان هدي ريال مدريد جولستان هوغانك سو عشان دونان ما دام هاتن هوغانك هل دبي كاي قبت كوحد اتلتيك مدريد سيكاستاب هات كارليت انجلوتي ولي عيارته مهمه كما كان او اي كميدين دانيس بالاس توني كروس كارث بيل مارشيلو مندي اي كارفاجال هدانا معاني كان و هيستا عيارته ودو عن اسكو بسرين كرو وحا لو ودا غوش انو قبان دونا كورتوا هلكا دبعا ديفيد البا سوكال ميلتاو فاسكواس اي غوتوريس كاشن دونان كما فينغا لو ودا ماركي غور الشحد كواد كوحد انو سوغلو سدو كلا اسكي فالفدا ايغان قد كان دحيغلي دونان فينيشيوس جونيور كريم بنسيما اي رودريغا جايس دحلي دو ورر كان نقون دونان ريال وحي كاشن ايان سدح لباتن كون لي ودا مسلا ليغا اسبين عيارين كوحد ان وح غول درام ايسان لكل من سدو كلا وحا وديوان غشار ريال مدريد كو اي تبان كون لي ودا مسا غران كودا كولا عيارين كوحد ريال مايوركا سغال كولان كميدن غوليستن انتا شيكادو كوما اكر ريال مدريد خيل عراد كان ليغا اسبين وحي كدليان 15 جول كو 18 جول كميد وحا دليان فينيشيوس جونيور اي كريم بنسيما ودار اها ماركي لسوغ دار سادرت ماركا لوادان وراريان وقتي في عن برتن كجلان اود ريال مايوركا ميعلن كرتو عيارتان وحا لوغو سادا لمدريد ان لبا جول ايبر كو بدن دونتو دانكاسي سير عاد تلياني ماركا ان يوفنتوس واجب كو جول ان غالان كورن اسباشي لا عيار دونان عيارتان خيلي فيد كي بلاوان دونتا غار اهان تدبدي ايبر فيد ما خيلي جيس افريكا مع ماكس الاغري وحو شيغا ما وحا الاخبار كان افر كولن سير عاد يا يوفنتوس ان قيب كتا سدخ دو كو خود او هوسي هوريالكو وحو كدلبد عيارتويديس ان غولستان ما دام اي كو جيران كارين 16 waxayna u baxayaan kooxda Spashia oo ku jirta kaalinta 14aad taasoo 4 dhibcood leh team news ka khabaaraadka Juve markii aan filino Arthur iyo Kai Georgia kooxdan ka maqan laakiin waxaa lagu wada ciyaartooyada kale Federico Chiesa Matias De Ligt iyo Musa Kean shaxda kuwad inay soo galaan saadirtay marka Juventus goosh waxa uu qaban doonaa Chiesa iyo cadaadis badan saaran De Ligt Banoja iyo Danilo iyo Sokal Sandra iska garab ciyaar doonaan Locatelli Bentancur Chiesa iyo Rabiot qad ka dhixin noqon doonaan halka Kean iyo Diabala dhanka wararka noqon doonaan saaxiibada qiimaha badan Juventus dabcan xil aanad kaan afar kun la salaada ciyaaran laba dhibcood la imaado bandhigood ugu liito muddo 6 sano kadib bilaabashada salaaga talyaaniga laakiin waxaa la rajeynayaa kooxda Spashia inay safar kaga soo badin doonaan ciyaartana shabakadu iska waxay ku saadaalisay Juventus 3 gool ibrna ku badin doonto dhinaca kale kulamada kale salaaga talyaaniga caawla ciyaaraya ciwaanada waxaa qaadanaysa AC Milan oo qaabilaysa kooxda lagu magacaabo Venezia kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo xilliga geeska Afrika macaanka lagu magacaabo Stefano Pioli ma doona kooxda dariska Inter Milan inuu ka haro maadaama Inter ay guuleysteen hadii caawimo badiyaan Inter ay ku dhibcaan noqon doonaan Milan ilaa iminka waxay ku jiraan xil ciyaareed wanaagsan 10 dhibcood la imaanay 4 kulan ciyaaran kaalin 3aad ay ku jiraan waxay u baxayaan kooxda Venezia oo dabcan ku jirta kaalinta 16aad 3 dhibcood leh team news ka khabaaraadka markii aan filayno wili lama hayo salatan iyo sokal ninka lagu magacaabo Oliver Giroud si la mid David Calabria iyo Simon Kjaer kulankan qayb ka ma noqon doonaan Timo Bakayoko iyo Radu Kuranj ayagana waa lamid waxay ka dhigantay marka Milan macaanka lagu magacaabo Stefano Pioli in garabka bidix ka ciyaarsiin doon ciyaaranka lagu magacaabo Kalalu Tamori Ramayoli iyo Fernandes dabcan waxay dhameystiri doonaan daafaca Mike Magnan goosh ayuu qaban doonaa kan waxa gali doona si u badanta Ben Nasser iyo Sokal Sandro Tonali waxa ka horeyn doonaan Diaz Florenzi Ravaillio iyo Ante Rebic inkastoo Milan daro fakar doon ay qaban wali waxay haystaan quality players kuwaas oo goosh siin karaan Milan 9 kulan ugu dambeeyay talyaaniga ciyaaraha waxa gool dareemaysan la kulmin arinkaas awgeed waxa la rajaynayaa kooxda Milan in ciyaartan ay guuleysan doonto shabakadu isku dhexay ku saadaalisay kooxda Milan in laba gool ay ku badin doonto wadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijka inuu kula wadaagay hor dhaca kulamada dabcan caawa laga ciyaaray qaar jiro macluumaad kooban kaga baahantiin iyo ciyaarii xalal ciyaaro xoga ugu muhiimsan laga diiwaan gali ku soo qaadanay intaas aan ku soo idlinana hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya waa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh